leeshay abo wax yar taleefankaaga mi wax aad kartaa maxaa qofna u arkaa ha مرحبا انت ربتنا ما مل ما وصلتي ها بو غاري انت بحر انا بغاري وقت اريد اني تاجي ما كنت مكسيق على ما يا ابو عادي واي انا ميران كسيق بصنا انا مرت ما حكي لي جاميلا تاجي انت ابا امور ممكن تحكي استوى كان وقت ما هو ما يا والله عادي انا هاي ابو هدي لي اسكندريه ما لكن قف هبي يا سان ومر بسنه اللي سان وما ما ما حكايه اخذ والله وحكي اخذ ملهم اي امي يعني gaari le rabi hoogaa ina xor marka abaa hadu xaylada miya wax dhigo dhan kuma jiraan ha abaa wax dhigo ma aad la iska ahaan anigaana waxaan rabaa inaan ku caawiyo hore ku si qaado kulli gaariga inta ii yaalo hadii aad leedahay dhimi jiraan qof murugna way igala ka muuqata marka caad way abaa insha Allah ha saas waa bu habiyan iska waan ku mahadsantahay sida sharaf kale ay ugu soo laabtay haya abaa haya ujeed daa hal goola blaas kaga dhigeysay shit waa ka tani waa tan ka dalnaani hada ay ka daa kula baynaani maxay mooday saxo raad speed hata mesh kuma si dolaa wana kan calaam maxaa ka dhac balayda yaan oo ku qaraaca sugaade ee oo ku qaraaca kala daa masar sata ina kula hadlayaan rabaa anigu miya haa waa kuu baahanaa miis istaagi kartaa wax yar adoo raali ah maxaa jira wax ma jiraan inaan kula hadlayaan doonayaa ninkan saaxiibku waa caadi waaye dhimalahan ii shibaxa ii sheegaysa waan ogahay saaxiibkaa inuu yahay laakiin just adi ayaan kuu baahanahay war mar kalaa ciyaaraynaa gabadha la hadal xaafadda iska siyaada inshaallah والله لكن من معلم مرتبط هيا نصر ان ما حي شي غيرتي ولك صاحبك او بحايا نيهو سيده هذا دنب وحبا كا قلدن انا جميع ها ما حي خلدن ريدي ما مد الى ما جرت ما تيل ما دي واه ما حي خلدن بحاد صح ما اي شيكتي ميا ريا ما مد كولما ايمان فهمتي هاجر هاي محايل الله بي هذا انا اسكي باشا لي ايتي ماتي انا اريد انا الى ماتي نيهو اديك وحسن كو موقن انا اي موقدو واي وحن اهي انا قف اديك اديك قف اديك كجعل يا ما هاي هاي مركا سدا لدنب وح وين ايا كا قلد نولشاد سدان ما اسك بدشي والله مكفى من انا لش صح حق غبي لو كنت هناي بس اديك ما هو ياك سو درتي مسقف كلك سو درتي ايش هيك aniga hooyada ay soo dirsan qofna ay soo dirsan nasra waxaan ku diina waxa adiga ku muuqda aniga aan muuqan muxuu yahay balse laakiin nasra waxa baad iga qaqalinta la la ba ila la wax cad igu sheeg taqo horta abooy aniga horta game kan aad ciyaareysid iyo banoonigan aad ciyaareysid ayaa waxa ka dhigta mustaqbal iyo ciyaar aniga adiga muddo 3 sano ayaan isla soconaa wax ayatiina ama wax hor socda kaaga ma jeedo deeqo aniga 10 mar ayaan xal ku soo wacay just in a mission waxaan ku imaaday in aniga wax walba ka yaani ka wada hadalno ma fahantay aniga inta ka badanna yaani umudul qaada karo muddo badanna waxa ku soo samray ina banoono ciyaarto ina maanta dhan game ku mushkuusho inta soo dhalinyara meel istaag wax mustaqbal ama ayatiin maanta aan kaaga jeedo walaahi deeqo ma jira ani markii ina isla gooy ama is daariyo ma ahan samahan idigaysan nasraay ani markaa jiclaanaysay sidana aha deeqan aragtaa banana ciyaar jiray gimkaga iska ciyaaraye taajir ma aha maanta laakiin taajir nimada ishi iga raadinaysa iyo lacagta iga raadinaysa maliso xiyana haa leemiso xiyana
gregeso taas horta waa runta talabaad waa ku jecla waa ku jecla wax micnaa ma samaynayso just maxaa hadda anay ii qaban kartaa oo aa ii samayn kartaa ii sheeg oo aan kaaga qanco waa ku jeclahana yani wax micnaa ma samayso talabaad nin fadhiga tahay nin maanta ordaayo ama wax uu jeedo ama nin mustaqbal maanta noo samayn karo aan isdhihi kara miihid bal haddartaan wax aan kugu qanco ii samay deeqo ereyadan afka sabaxaya iyo mataqana facekaaga maanta isdabal badanaa kama ma fahantay qof daaraha iyo waxaad ii sheegaysana ku dhisan maanta waa soo arkato amalena ma fahantay marka inuu kale aadan